السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجعي جوا عبد الله حسن بولا. الحمد لله إلهي بأمهات إسكاله وحواجي من نجاي الله سبحانه وتعالى إن نكون شكر إنه وحن مغلي جري دب مجرو دداب وآرن مركا الحمد لله وحن ما أنت عندحت أجنة أركيسين وبرواقو وروب كي نود أي أو الله سبحانه وتعالى هذا قدرنا ذي حالي أن آد أهلني سنة قبل هذا جور طبعا كساعة إلا أفر ساعة هني مسعودي marka waa mahadnaq ilaahay subhanahu wa ta'ala oo nasiye in magaalada aan arkaysan ee dadaabe in waxaan u maleeyay maanta waxay ka qurxantahay ma jirto waxay soo martay ayagoo markuu roob do'o in laga soo bilaabo xarada poliista in ila garoonka wadada jidka dhaxdiisa ay biyaha ay jiqihiin in ilaahay ba mahad iska leh dadaal dheeraad oo barar la suubiyay in laga soo bilaabo area MP UNHCR iyo magaalada community-ga oo dhaxdhaqaaqday magaaladii in dadaal ay soo biyeen oo la isku xilciliyay ayaa waxa keentay in dibki faraha bandaa 180 laga nifaaso in roobkii hadii imaadayna athar far badan buu keenay hadda meeshan aan taagana waxa waayay in between dadaa primary school iyo aqal heeryo laba dhaxdooda waayay in markuu roobka sidoo kale u doow waxa ali faraha badan aan soo binne in markii objective-kii la soo biyay 180 waa la kaafagareeyay labaatan baa dhiman waxaan ka codsanaynaa insha Allahu ta'ala dadka walaalaha la soo doortay mas'uuliyiinta laga soo bilaabo area MP area MCA iyo hay'adaha magaalada degan iyo community-ga wixii wax garade magaalada inaan safay ku qaadno aan fiirino meelo waxa jiraan u baahan kalbad in laga hagaajiyo hadda meeshan iyo aqal heeryo lama dhaxmari karo in la hagaajiyo oo sidii masaxar loogu shubi lahaa ama kalbad loogu hagaajin lahaa la fiiriyo sidii wadaadkii igoo reey uu sheegay and the dad primary school iyo at the back of the boarding classes la dhaxdooda gaal dambe waxa arkaysa meel wada ee hoge oo qashin sidii loogu waday ilmi iskuulka hata ur ay wax la aqrisan lahayeen arinta ayadana waa arin aad looga murugoodo dhinacaan ayto arkaysiin waa eid ground iyo garajka la dhaxdiisa ayay biyaha xog ugu iimaanayaan marka hadii la keeno aqli oo biyahan ayto dhinac loo leexiyo aad bay u fududahay laakiin waxa dhibe magaaladii ayaa waxay noqotay yaa iska leh maxaa ka gale marka aniga waxaan ku wacyigelin lahaa magaalada qaasatan dadka wax garadka ah iyo dhalinyarta inay arintan ayada ah aan ka murugoono oo aan biyahanayto ilaahay subxaanahu wa tacaala u nasiiyay nimcada ah siday noo dhaafi lahaayeen oo wadada magaalada la isku dhaafin lahaa inaan falkeeda galno xilli waxaan joognaa iskuulladii ay xiran yihiin waxaan keen galaaska 8aad iyo 4aad inta kale ay xiran yihiin ilmahanagana waa ogsoona roomalku sidin u doo dabeecadahooda iyo meelay aadayaan waxaan ku wacyigelin lahaa waalidiinta insha allahu tacaala roobkan ilaahay na siiyey kama calaacalayna waan ku shukrinaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ilmahanagii sidii lagu xifdin lahaa falkeeda la galo intaa kadib markii aan ka